Komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa waxay maanta magaalada Buurama ka kala direen gaadiidkii iyo shaqaalihii ka hawlgalayay goobaha kaar qaybinta oo 12 bishan si rasmi ah uga furmi doona guud ahaan ba deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal oo ku beegan maalinta Bariya waxana kala dirista shaqaalaha iyo gaadiidka komishanka goobjoogaha gudoomiye ku xigeenka gudiga komishanka doorashooyinka Soomaaliland Commissioner Mustafa Dahir Dawal Commissioner Madar mas'uuliyiin kale oo ka socday isla komishanka gudoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Awdal gudoomiyaha gobolka Awdal iyo mas'uuliyiin ka socda asxaabta qaranka kuwaas oo dhamaantood bulshada ugu baaqay inay qaataan kaarka cod bixinta isla markaana ay ka taxadaraan saameynta caabuqa COVID-19 waxana ugu horeeyay halkaas ka hadlay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Awdal waxaan halkan jaamacadda Amuud ka anba bixinaynaa dhamaan hawlwadeenadii guddiga doorashooyinka qaranka ee goobaha gobolka Awdal oo dhan 4 degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Awdal uu ka kooban yahay ayaa maanta halan ka baxaya oo bilaabmi doonta Britoola oo ah bisha 12-keega taasoo socon doonta ilaa 2 bisha waxa weeyaan arbacada khamiista iyo jimcaha intaas ayay socon doontaa kaar qaybintu kaarka waxa qaadan doona hadii la yiraahdo dadkii uu muxaayadana ka noqday kaarku ay isdiiwaan geliyay sanadii 2016kii isdiiwaan geliyay ee aan qaadanin kaarkooga kaarkoogii goobtii uu ka galay diiwaangelinta ayaa la geynayaa halkaas uu ka doonayo waa qofkii aan qaadan weeyaan waxa kale oo kaarka qaadan doona dadkii la diiwaan geliyay 2020-2021ka waxaan u sheegaynaa inay ooli doonaan aan kaararka goobaha muddo 3 maalmood ah hadhowtan lagu reebi doono 4 degmo ee gobolku gooban yahay halkaas ay ooli doonaan 7 casho oo dheeraada waxaan filaynaa inay dadweynuhu ka faa'iideysan doonaan muddada kaarka ooli doonaan waxaan dadweynaha ku boorineynaa xaaladda COVID-19 ee jirta awgeed inay raacaan tilmaamaha la siiyey ee kala fogaanshaha dhankooga mas'uuliyiin ka socda xisbiyada kulmiye iyo u cid oo halkaasii ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay soo dareeraan qaadashada kaarka cod bixinta waxaan doonayaa in maanta aan u sheego inaanay idinka noqon kaararkan dambe kaarar badan baa idin yaala waxaan kaloo kula dardaarmayaa nimanka musharaxiinta ee doorashada golayaasha deegaanka iyo ii sheegay baarlamaanka doonaya inay isu sharaxaan inay ka qayb qaataan wacyigelinta hawshan kaar qaybinta ee socota hawlwadeenadii komishanka ayaa saa ka baxaya waa kaar bixintii 3 shay socon doontaa 2 arrimood baan rabaa inaan isdul taago arrinta koobaad waxa weeye waa in dadku muwaadiniintu ay qaataan kaarka cod bixinta ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Awdal oo halkaas ka hadlayna waxa uu sheegay waa aragtaan waxa loo ambabaxaya dhammaan goobihii gobolka Awdal iyo Salil waxa runtoodu ay jaamacadda Maxamuud tahay si wanaagsan baa hawshu socotaa ilaa hadda waxa kaliya ay noo baahanahay waa dardaaran aynu la dardaarano dhalinyarada iyo dadka loo tagaya labadaba dhalinyarada hawl bay u soo qalab qaateen waxaan leenahay hawsha Allaah idinku gargaaro si daacadnimo iyo hufnaan iyo sinaan ku jirtoona hawshina ugu taa gobolka ugu badan kaar ka noqdeen baynu nahay aynu muddada 3 ciise iyo 7 kale ee extensionkaaba ku qaadano wa Cabdullaahi Daahir wa Istifiga caalamiga saab magaalada Buurama hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 2 tayo waa telesom